السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيشكم وعيشكي ان استح بري كهر ان دبي او فورنا دكو قلجيي ان ورقة قلي وحالة له اما ورقة مركي وح سليد اللي قد بلو ديقا او ديقاي دور جيران كبه بدلي من ديلا كوم الصحي علبة داكو شبي ان ساكي والا قراء عنايا ما شاء الله والا قحوي سنايا بطاط سكر عربائنا سمي اي تمر ايو ان وحالة له بذور كتانا لسكو عنايا بطاطي قلبا قاند عانا كدري iyo koob sokor ee masha Allah tabaarakala qorfi iyo heel shiidan iyo saliid sida bataat sokor loo kariyo qaxwa aan soo diyaarsaday kuleed oo maxmed aanu dhamineys bismillaah cala barakatillaah maanta holi yahay duudaag iyo guriji fooy kishidantay kusoo dhawaada maanta u jeedi masha Allah oo maxmed bataati aanu soo karisay koobkeed qaxwada waa kana jaahis waay masha Allah tabaarakala budurul kitaan oo kusoo labtay masha Allah tabaarakala insha Allah video khaas oo soo fadhiisan doona budur kitaanka ma sha Allah haddana video uu ku dhex jiraa wax fawaaid ka boodir kitaanka timir ah waxa ku cunaya waxa la dhaho atfa ama boodir xamra ama habat rashad aldaha lafay u fiican tahay qof haduu jaba hata wala siya wadankan ma sha Allah tabaarakala in waa u jeedin baad xaaladaas maanta waxaan oo diyaarinaa waxa la dhaho ciilanka sidii loo marsado ma sha Allah in dadka way kasoo hadleen dhalinyara wax isoo weydiisay ciilanka hada iska dhaafno een wax timaha soo bixinaya qaanda buduur kitaane qaanda dhagyare ee saddex nooc barbarooni ee xabad basal afar xabad toon ee asku karine ee saliida wallahi ya banaat saliidan ma sha Allah tabarakala wiilal dhalinyaro oo timaha ka daateen ay soo weydiyeen saliida rabnaay dhahayn ma sha Allah saliidan asas u karsaneysa intaan asku karine fiicilan ee nus kiilo saliid ama nus liter saliid ku kariye 250 mg oo saliid saytuun saliid macsaro saliid markaas ah haystid een hadii saliid macsarada ay ku galisa agool waxa ku jira wax la dhaho toon agool mu ku galaaya ya banaad saas ula socda een saliidda dhuna ku wada gidinaayo u jeedin dhalado dhan een waxa ku jira nus kiilo saliid ku wada gidinaa waa soo karinaya sax saliidda waxa ka soo urahay basal basal iyo toon toon iyo raashin raashin laakiin masha Allah fawaid badan ay leedahay habeenkii kula seexanay subax markaa qabaysanay sida iska dhaqaysa wiil yahow shaabke oo timaha ka daateen oo bidaarta gal rabto ma sha Allah tabaarakala een saana u soo kariyay markay ay daan gacmal dhac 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 dhahday dhagyarihii budurkitaankii saliid waa la dhigaayaa waa miiraayaa marba hadaysan u dubmado dhacaan ma dhalayso oo saliid biyo ma yeelanayso asxaabtu kusoo dhawaada dhowr hool isku qabanaya maanta hool iyo hantoodaadig ay ka shidan tahay dhalinyaradii isoo weydiisay su'aashaas waatana jawaabtiini ma sha Allah saliidi markay ii qabowday casirkii markii la gaaray waatana dhala soo diyaarsado plastic ee masha Allah saliid saani nadiif u tahay iyadoo saliid saytuun ahayd een khudaartii ay waxay ku noqotay sida loo saliid macsar camal ah waa miiranaya mar walba gabdhaha xataa ciilanka necban kana isticmaali karaan masha Allah ya banaat masha Allah tabaarakala waxay idin leeyahay ka faa'iideysta saliidahan masha Allah tabaarakala haaja mujarraba way ana baroobay ana gabdhahay ku baroobay ana naftay ku baroobay ciilanka waa kana sidii hor u qas jira u qasay saliida waxaan ku daraa saytan lowsal xilu oo basharadan u isticmaalo bala kareem cadees bala kiimika korki iski rugo waxyaabo oo kiimikada ka fiicanaa jir insha Allah soo gelin doona xabad oo kunaan ku daray saliid yaa ku darsaday sida loos waa marsanaya ma sha Allah tabaarakala budur kitaanka ingiriis waxa lagu dhahaa flax seedska iyo maxaa la dhahaa zeytal loos maxaa la dhahaa almond oil way zeytal loos kan hada raadsanaysiin oo meelaha min daawadka quraaca aan sameynayaa shaaha dabka soo saaray caleen iyo heel iyo waxaas ku dar dhagayare xabad oo waxaa maajiya ku dar saliidii buharaad kari buharaad mushakala ku hormariye beeraa dalacaya asxaabtu kusoo dhawaad maanta beeraa loo xiis kusoo dhawaada ina leedahay dhowr hore isku qabanaysa oo maxmed like share ka comment ka ahli ugu dacma intii soo dacmta like tub lakum ajur kusoo dhawaada badal ma isku maqmaqnaan lahayn la isku mashquuli lahaa ma sha Allah wax khair la oo umada ka faa'iido soo jeediye kuleeda oo maxmed ma sha Allah tabaarakala beerki markaa ku shubay macal laba xabib saas isku la jarjaray markoo dhacaan soo dhamaado barbarooni iyo basasha aan ku shubaya ma sha Allah tabaarakala u jeedin xaalad markii meeshaan noo mareeyso badgeed waa daminaya Soomaalida Ilaahay isku diray ma sha Allah hadda awl ku reeto reer hebel iyo reer hebel la taagnaan jiray hadda social media anaga ay iska lehbo qabiil qabiil ka dhacday abba Ilaahay noo kaalmeeyo ma sha Allah baad quraacdi aad dhameystay ciilankii madax marsada maanta waxay ka shidan tahay waxa la dhaho dowlad aad dhaqaa isfinji isilga oo soo qaatay dowlad tan bir waay aluminium waay
dida sada ama mirka kusujeeda ma mirreyso mashaallah madbaqisana usoo jafooya maanta waa nadiifinaya bedel ma aan reer hebel aan reer hebel qabr le kaliya lagu gelin reer hebel wax ma ku taray waxan ka ogo mashaallah tabaarak allah isku dambaawga soomaalida aad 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 kooba ku qaadnay caalamka social media ha si kale uga faa'iideysta laakin anaga waa tagnay ilaahay noo kaalmay ahmed waxay ku leedahay isku mashquul hawshaad ku mashquul mashaallah tabaarak allah waa ujeed insaan formika way u egtahay laakin aluminium waaye saana biyo ugu jafaaya iyo shambo hadaarta cimilaaqa ku dhaqaysa aniga badanaa waxyaabo badanaa si sameeyaa biyo ma ahana wax kaloo madbaqa oo anfacaayo malahan tirtiroo ma anfacaayo iyo masax masaxid dowlaabta korkeeda ma masax aniga masha allah tabaarak allah saala usoo nadiifinay bas qaanadaha leh tirtiraali ana markay saansaan tahay oo ka waxsanaayo masha allah tabaarak allah qolka oo jiifkani geey maanta firaash ku xiliya ku firaashan waa ka fiiqaya nalka iska diminaya adduunya isku darsa waa tuusinaya maanta waxay kjiranta labada kursiga xaajiga iyo kursigeyga inaan shaambo kusoo dhaqo oo nadiifiyo oo wax carfaayo ku buufiyo marwaxada iska korshida ciilaanka madaxu ii saaran yahay waa kaas dantaada ku mashquul mar qur-aankaada akhrisa mar ilaahay bari maasha allah tabaarak allah wixii carfaayaan ku buubuufsanaya kuraasta bacdin shukumaan aan shaambo kusoo qoysta ama kisyaroo feeri ama markaas wixii haysatid oo ku dhaqanaysid kuraasta reytaha kuraasta oo taan ujeedaa labada jaqaf oo gurigu ku yaalaya in adeeray ku mashquul intaa qof kaleeta caydiisa iyo ficilkiisa usoo fariisan laheyd kuraastii waa iska tirtiray barkinyaashii waa tirtiray markaa sheyga mara yar ku tirtiratid oo sheygaada qadiimka dhaqdhaqatid wuxuu ku noqonayaa jadiid maasha allah ujeediin hadda sidii u qoyan yahay wuu isii maxaa ladhahaa qalali doonaa xataa sasaas u qoyan haddaa isku saaro wax carfaayo ku buufi ma siyacaayo maasha allah qolka jiifka labada sariirta maxaan ku dhahay labada dhinaca aan dhala ka dhigaya mubia oo isticmaalaya ama daawada qashabka maasha allah tabaarak allah salaata ca rasuulillah soomaaliniya waa isnaqaanaa markii la tahriibaaye iyo markii maxaa ladhahaa qurbaha isku aragno waa iswalaashanaynaa hadda social media wuxuu noqday bahalkii soomaalida fagaarihii soomaalida qabiilaysakii soomaaliga ilaahay hanoo kaalmeeyo iscaayo isceebeysi maasha allah tabaarak allah cibaado la-aan inaad dharka la dhigto ala keenay ilaahay hanoo towbada hanagu duwo maasha allah maanta saana u hadlaynaa berina waa dhiman doonaa qofaa dhimanaynin malahan qof oo xaya daa'imi ah ma jirto yaa banaad waxaa idin dhihi lahay maasha allah tabaarak allah dantaada ku mashquul gurigaada ku mashquul naftaada ku mashquul haddaad tafashtid labadoo aayad akhriso labadoo suurad labadoo safxa ku tuuro oo qur-aanka kariimka ee qalbigaa kuu qabooba iimaankaa kuu degaayo abababbaba waa kaasa um axmed qolki saanay kasoo dhigtay daaha buluuga u ahaay sariirtana saanay usoo raadisay maasha allah go-aan qadiim waayo waa soo fefeereystay waa soo jafjaftay saana kasoo dhigay qolkii waa kana labadii kursiga xaajiga iyo xaajiyad ku fadhiisan lahaayeen labadaada jaqaf ku mashquulay ku leedahay maanta waa ujeediin howshaanay ka shidan tahay adduunyadaanaan soo qabsaday maasha allah tabaarak allah salaata ca rasuulillah ilaahay soomaali bogood burcad allah isku mariyo carabtii way nala yaabeen gaaladii way nala yaabeen ummaddii oo dhan wax laga faa'iido ay social mediyan keenaan annagane aliscaayo iyo qabiilkiiaba hadda waxaa ka daba keenay iga dabageeyga waxay noqotay social media maasha allah tabaarak allah ilaahay towbada hanagu duwo maasha allah tabaarak allah qoftii soo galaysa waxaa ila tahay inay keenta laba shey oo laga faa'iideysto xadiidkii wuxuu ahaa falataqul khayran ow falatasmud inaa khayrka sheekaysid iyo inaa iska aamusid wax kaaga dhexeeya malahan hadda waayba dhammaatayba adduunyadii waa gabagabo rasuul caleyhi afdal salaatu wasalaam maayan tiq cala alhawa been ma sheegi jirin wixii oo sheegayoo dhan waa la arkooyaa ilaahay hanoo fududeeyo naagihii oo xishoodkii ka wada tageen social media camera la daarnayo oo la qabeysanayo ilaahay toobada hanagu duwo aan ducada badino ma aqan meela layska soo gaaray meesha layska soo gaaray maxay tahay ilaahay hanoo fududeeyo maasha allah tabaarak allah maxmed waxay ku leedahay saana hawsheeda usoo qabsaday ka faa'iideysi wacaan dhalinyaradii saliidi isoo weydiisana waa taasaa asalaamu calaykum.